صاحب يا الكسو دواد موقال كينا مانتا فيلم كينا وحان كو برانينا ديلاها لس بدن او كباوا وين وطا دعان كو ديقلها انا ننكا ازدقالي ينسحن ايو اقراع عياساقا بلاوغا فيلم كينا وحان ارقنا ننتقي سلقا بوليسكا ننكا انا وجيقي سلاو عيا بدن ايا كموغدي مركو هال كان يمين بوليسكا وحو اشاقا انو ننسو ديلي بوليسكونا مركا احرين تا مقلين آد بي ويابين انتا كدبنا حبسيقا ايا ديقان ننكان سلام markiina wuxuu ayaga u sheegay in cadawgiisa uu la dagaalamay balse hadda waxaan ka qoomamaynayaa arintaas sidoo kale na ficilka ma sameeynin aniga intaa kadibna muqaalka ee naxiga waxaan aragnaa 3 sano kadib haddana waxaan la tusayaa sargaalad boolis ah oo la yiraahdo Luko haddana sargaaladan waxaa looga yeeray meel uu dil ka dhacay sidoo kale na waxaa loo sheegay ninka meeshaan ku dhintay inuu ahaa feeriryahan booliskuna markay eegeen dhaawacyada ku yaala ninka waxay ogaadeen murqaha in dhibaato laga gaarsiiyay asaga sidoo kale na indhaha uu dhig ka keenay dhaqtarkuna booliska wuxuu u sheegay in dhibaato badan loo geystay ninkan halka asaguna uu wax badan isku dayay inuu isdifaaco balse ugu dambeyntii waa la dilay asaga sababtoo ah feeriryahanka ninku la dagaalayay wuxuu ahaa ninka khatarsan asaga dhinaca kalena waxaan la tusayaa isla ninka magaciisana waa Mo hadda ka horna booliska ayuu iimi asagoo la nin ayaan dilay ninkan hadda xabsiga wuxuu ku jiray 3 sano ee la soo dhaafay halkaana nolol raaxo leh ayuu ku haystay intuu xabsigan joogana waxaa jirtay koox kale oo burcada oo xabsiga ku jirta kuwaasoo markasta dhibi jireen asaga balse inta badan umuusan jawaabi jirin mana uusan dili jirin ayaga intaa kadibna ninkan TV-ga wuxuu ka arkay warka dilka ka dhacay magaalada haddana akhbaarta aad buu u dhageysanayay waxaana moodaa dilka inuu wax ka ogaa intaa dabadeedna waxaa dhacday inuu u tago waardiyaha sidoo kalena wuxuu ka codsaday inuu la kulansiiyo sargaalada lagu magacaabo Luka waardiyuhuna isla markiiba wuxuu asaga weydiiyey sababta uu u doonayo inuu la kulansiiyo ayada maxaa sa rabtaa inaa kala hadashii intaa kadibna wuxuu asaga u sheegay inuu rabo inuu ayada kala hadlo wax ku saabsan dilkii ka dhacay magaalada sidoo kalena waxaan rabaa inaan wax u sheego ayada laakiin waardiyuhu waxba kama soo qaadin hadalkiisa taa dabadeedna mar kale waxaan la tusayaa asagoo la dagaalamaya koox kale oo burcada dagaal xoogan ayaana meesha ku dhexmaray ayaga intuu dagaalkaas socdana qaar ka mid ah burcada ayuu garaacay laakiin isla markiiba hogaamiyaha kooxdan ayaa saxan bira madax kaga dhuftay asaga balse taa beddelkeeda ninka labada gacmood ayuu ka jabiyey si xun ayuuna u dhaawacay hogaamiyihii burcada halkaana waxay u malaynayaan ninkan inuusan si saa'id u xanaaqsanayn laakiin booliisku waxay garan waayeen sababta uu sidaan xun ugu garaacay ninkan booliskuna ayagoo rabay inay arintan wax ka ogaadaan halkan waxay ugu yeereen sargaalad Luka markay sargaaladu asaga u timidna way wada hadleen labadooda wuxuuna ayada ku yiri waxaan rabaa inaan wax kaaga sheego dilkii ka dhacay magaalada sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay ninka dilka loo geystay inay saaxiibo ahaayeen asaga intaa kadibna wuxuu u sheegay ninka inuu horay ula dagaalamay dagaalyahan kale balse uu ku guuldareystay inuu ka adkaado asaga markaan eegay qaabka loo dilay saaxiibkayna waxaan ogaaday dilaagan inuu horay u soo dilay dad badan sidoo kalena waxaan ogaaday dilaagan inuusan doonayn inuu aarguto iyo inuu lacag helo toona laakiin dhab ahaantii asagu wuxuu rabaa inuu noqdo dagaalyahanka ugu fiican ee ciyaara kungafuga isla markiina sargaaladu waxay asaga ku tiri sidee baa ku oran kartaa arinta maxaa sacadaynayo haddana wax jawaaba ma uusan siinin ayada laakiin wuxuu ku yiri haddaa xabsigan iga sii daysi waxaan hubaa inaa ogaan doonti xaqiiqada iyo wejiga dhabta ee kiiskan sargaaladuna hadda waxay u malaynaysaa ninkan arintan oo dhan inuu u sameynayo si looga sii daayo xabsiga waana sababta uu sheekooyinkan oo dhan uga sheekeynayo ayada haddana sargaaladu kursiga ayay ka kacday waxayna bilowday inay halkan isaga tagto isla markiina wuxuu ayada u sheegay magacyada 7 qofood wuxuuna ayada ku yiri 7 qofood waxay noqon doonaan targetka xiga ee dilaagan laakiin ayadoo hadalkiisa aan muhiim u arkayn ayay meesha isaga tagtay wayna rumaysan waysay waxa uu u sheegayo ninkan intaa kadibna sargaalkii ayada ka hooseeyay waxay ku amartay inuu u soo gudbiyo macluumaadka 7 qofood oo dhammaystiran meel kalena waxaana la tusayaa gacan ku dhiiglaha oo derbi ku qoraya magaca targetkiisa xiga haddaba ninka uu magaciisa qortay wuxuu ahaa Munibay moona arrintiisa wuxuu horay ula wadaagay sargaalada ninka magaciisana waxaa la yiraahdaa Munibay wuxuuna ka shaqaynayaa madxafka fanka dagaalka intaa kadibna halkan wuxuu ku qabanayaa bandhig faneed aad u weyn markuu keligii meesha joogana isla markiiba waxaa goobta yimi gacan ku dhiiglihii halista badnaa waana markii ugu horreysay oo aan aragno wejiga gacan ku dhiiglahan haddana dilaagu ninkii meesha joogay wuxuu ku yiri kaalay ii imow aan wada dagaalnay labadeenna ninkaana maadaama uu adkaysan waayo hanjabaadda uga imaanaysa dilaaga isla markiiba wuxuu aqbalay inuu la dagaalo gacan ku dhiiglahan intaa dabadeedna ninkan wuxuu arkay kabaha uu wato gacan ku dhiiglaha kuwaasoo ahaa kaba aad u xoog badan sidoo kalena kabahan waxay dheelitirayeen jirkiisa intaa kadibna labadooda mid kastoo ka mida wuxuu ahaa dagaalyahan wanaagsan isla markii uu dagaalkooda bilowdana dilaagu ninkii kale wuxuu ku weeraray kabihiisa asagoo jabinaya xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah markuu labada lugood ka jabiyana gacan ku dhiigluhu goobta ayuu isaga tagay laakiin ninkaa wuxuu u dhintay dhaawacii ka soo gaaray dagaalka sababtoo ah lafihiisii oo dhan ayaa la burburiyey meel kalena
waxaan aragnaa sirgaalkii hubinaya xogta todobada nin isla markiina talisadiisa wuxuu u sheegay ma inuu noqon doono targetka xiga ee gacan ku dhiglahan laakiin wax badan kama uusan fahmin ujeedada dhabta uu dilaagaan doonaayo sababtoo ah dadku beegsanayo waxay ku noolaayeen meelo kala duwan qof kasto ayaga kamid ahna wuxuu ahaa dagaalyahan si fiican u yaqaana martial artiska markay sirgaaladu hubinaysay dadka faylashoodana waxay ogaatay ninka la dilay magaciisa in la yiraahdo Munibai haddana dhowr maalmood kadib waxaa xabsiga laga sii daayay mo intaa kadibna sirgaaladu wuxuu u sheegay markuu eegay dilaagaan wuxuu ila muuqdaa dadkan dilkooda inuu u isticmaalayo qaabab kala duwan sababtoo ah ninkii koowaad uu dilay wuxuu dilkiisa u isticmaalay gacantiisa halka ninka uu hadda dilayna qaarijintiisa uu u isticmaalay lugihiisa asagoo wata kaba aad u culus haddana wuxuu aadi doonaa meel kale si uu u dilo ninka iskale goobta lagdanta lagu ciyaaro moona hadda wuxuu ka sheekeynayaa ninka iyo meesha uu joogo dhinaca kalena gacan ku dhiiglaha isla waqtigaaba wuxuu ka taqallusay ninkii lahaa goobta lagdanta wax yar kadibna booliisku markay meesha gaareen waxay arkeen ninka meydkiisa oo daaqada laga soo tuuray isla markaana gacantiisa calaamad sumada ayaa ku taalay sidoo kalena sumadan horey waxay ugu taalay ninkii koowaad uu dilo gacan ku dhiiglahan intaa kadibna dilaagu asagoo dhoola cadaynaya meel xoogaa u jirta ayuu ka daawanayaa ayaga isla markiina moo wuxuu arkay nin dhoola cadaynayo wuxuuna fahmay dilaagu inuu ninkan yahay intaa kadibna moo wuxuu isku dayay inuu ninkaa qabto laakiin ninkaasi halhaleela ayuu goobta uga baxsaday intuu ninkaa ceyrsanayana moo wuxuu helay fursad uu meeshan uga baxsan karo muddo uu baxsanaya kadibna ugu dambayntii wuxuu yimi xaafaddiisa waqti dheer kadibna hadda wuxuu dib ula kulmay xaaskiisa markuu guriga yimina sanduuq meeshaa yaallay wuxuu ka helay shay u eg furaha guriga isla markiina wuxuu fahmay waxaan inay yihiin calaamadii uu dadka uga tagayay dilaagu markuu dilo kadib intaa kadibna xaaskiisa wuxuu weydiiyey meesha ay ka keentay alaabtan waxayna ugu jawaabtay nin yimi iskoolka martial artiska inuu alaabtan siiyo iyada haddana ma wuxuu fahmay in dilaagu uu halkan yimi si uu waxuga ogaado asaga dhinaca kalena hadda waxaan wax badan ka ogaanaynaa noloshii hore ee dilaagan isaguna wuxuu la noolaa xaaskiisa taasuu aad u jeclaa iyada muddo kadibna xaaskiisa kansar ayaa ku dhacay xanuunkaana markii dambe wuxuu sabab u noqday in ninkan xaaskiisii uu jeclaa ay ka dhimato asaga intaa wixii ka dambeeyana wuxuu bartay fanka dagaalka ee martial artiska si uusan u iloobin xaaskiisa sidoo kalena uu marar badan u xasuusta iyada mar walbana wuxuu ku celcelin jiray tababarkiisa wuxuuna dareemayaa murug aad u daran sababtoo ah wuxuu waayay xaaskiisii uu jeclaa haddana moo iyo xaaskiisa waxay u tageen nin taariikhyahana si ay wax uga weydiiyaan calaamadan isla markiina ninkan wuxuu ayaga u sheegay calaamadan qarniyadii hore in la siin jiray dadka ku guuldaraysta fanka dagaalka ee martial artiska si looga barto dadka kale haddana nin kale oo meeshaa fadhiyay ayaa ayaga u sheegay inuu yaqaano ninkan dadka laynaayo sababtoo ah asagu wuxuu deganaa meel u dhow xaafadayda labadiisa lugood mid ka midana midda kale ayay ka gaaban tahay sidaasay tahana xaaskiisu waxay aqbashay jacaylkiisa haddana way ka dhimatay asaga intaa kadibna asagu wuxuu bartay fanka dagaalka ee martial artiska intaa dabadeedna moo wuxuu wacay sirgaalada sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay inuu ogaaday meesha saxda uu ku sugan yahay gacan ku dhiiglaha xoogaa kadibna markay meeshaa tageen naag meeshaa joogtay ayaa ayaga u sheegtay in ninkan dilaaga uu deganaa goobtan asaguna waa dilaan run ah sababtoo ah aniga ayaa arkay wax shaqaana ma uusan qaban jirin asaga waqtigiisa oo dhanna wuxuu ku celcelin jiray tababarka fanka dagaalka sababtoo ah wax walba horay ayuu u waayay asaga haddana ujeedada keliya uu leeyahay waxay ahayd inuu noqdo dagaalyahanka ugu khatarsan martial artiska caalamka oo dhan si uu heerkaa u gaarana wuxuu leen jiray qof kasta uu isleeyahay caqabad ayuu ku noqon karaa si aa heerkaa u gaartii dhinaca kalena gacan ku dhiiglaha hadda wuxuu gaaray meeshii uu joogay bartilmaameedkiisa xiga haddana ninka uu doonaayo inuu dilo wuxuu ahaa dagaalyahan iyo aktar caana isla markiina dilaagu asagoo seef gacanta ku haysta ninkaa wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan ku dilo adiga wax kastaba haygu qaadatee intaa kadibna dagaalyahanka iyo gacan ku dhiiglaha goobtaa waxaa ku dhex maray dagaal adag ayagoo isku adeegsanaya seefihii ay wateen intuu dagaalkaa socdana dilaagu wuxuu ku guulaystay in seef uu cunaha kaga jaro jilaagaas markuu ninkaa dilay kadibna goobta ayuu isaga tegay meel kalena sirgaalada madaxii ayada ka sarreeya wuxuu ku amray in kiiskaanay u xaliso sida ugu dhaqsiyaha badan intaa kadibna sirgaaladu moo waxay u sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu waxooga qabto arrintan haddii aa arrintan wax ku ogtahana ii sheeg aniga intaa kadibna sirgaaladu hadda waxay ogaatay runtii inuu moo wax ka qarinaayo ayada dhab ahaantiina markuu xabsiga ku jiray gacan ku dhiiglaha moo wuxuu u soo qoray warqad uu uga codsanayo inuu la dagaalamo asaga muuqaalkeena xigana waxaana la tusayaa dhammaan fiidiyowyaashii ay duubtay kaamirada xabsiga balse ninkaa waa laga waayey moona intuu halkaa fadhiyey hadda wuxuu xasuustay warqaddii loo soo qoray asaga intaa kadibna wax walba dib ayuu u xasuustay haddana gacan ku dhiigluhu markuu dilkiisa xiga geystay waxaa horey looga baahiyey tv-ga isla waqtigaana booliisku waxay gaareen guriga gacan ku dhiiglaha si ay baaritaan ugu sameeyaan meesha halkaanna hadda waxay ka heleen lafaha xaaska gacan ku dhiiglaha sidoo kalena halkan hadda waxay
waxay ka xaqiiqsadeen in gacan ku dhigluhu uu meeshan ku soo laaban doono mar kale intaa kadibna booliska waxaa lagu amray inay kor kala socdaan guriga muddo dhowr maalmood sababtoo ah gacan ku dhigluhu wuxuu ku qasban yahay inuu ku soo laabto meeshan waqti kadibna gacan ku dhigluhu wuxuu rabay inuu yimaado gurigiisa asagoo dooni wata intaa dabadeedna hadda wuxuu dib u xasuustay waqtigii uu la soo qaatay xaaskiisa markay aadka u jirneyd oo ay la ildarneyd kansarkana markuu arkay silaca ay maraysa xaaskiisa wuu ceejiyay ayada sida ayuuna ku dilay arrintaana waxay la micno tahay in xaaskiisa uu asaga dilay ninkan sababtoo ah si waaliya ayuu u jeclaa ayada jirada iyo xanuunka ay hadda maraysana wuu u dulqaadan waayay ayada mar kalena muuqaalkeenna wuxuu dib ugu soo laabanayaa waqti xaadirkan halkaanna booliisku guriga dhan walba ayay ka ilaalinayeen si ay u qabtaan ninkan uusanna halkan uga baxsan laakiin dilaagu wuxuu si lama filaana u arkay booliiska islamarkiina wuxuu kala wareejiyey doontiisa asagoo goobtan isaga baxsanayo meel kalena booliisku waxay heleen muuqaal ay ku wada jiraan dilaaga iyo moo sidoo kalena hadda waxay ka shakiyeen moo inuu asna ku lug leeyahay dilalka uu geysanayo ninkan laakiin arrintan oo dhan waxay ahayd qorshe uu horey u dejiyey dilaaga moona qorshaha ayaa looga soo saaray xabsiga meel kalena xaaska moo waxaa ceyrsanaya gacan ku dhiiglaha wuxuuna doonayay inuu dilo ayada moona markuu ogaaday xaaskiisa inay khatar ku jirto hadda halkan toogasho ayuu ka bilaabay islamarkiina goobta ayuu isaga cararay asagoo aan wax dhibaataa geysan haddana wuxuu doonayay dilaaga inuu ka badbaadiyo xaaskiisa goob kalena xaaska moo waxay u tagtay gacan ku dhiiglaha islamarkiina waxay asaga siisay dambaska naagtiisa intaa kadibna waxay ku tiri waxaan ku siinayaa wax walba xitaa naftayda laakiin waxaan kaa rabaa inaa ii daysi ninkayga oo aadan iga dilin intaa dabadeedna xaaska moo iyo dilaaga goobta waxaa ku dhex maray dagaal adag oo aan waxba layskula harin mid kasta oo ayaga ka midana halkan wuxuu ku soo bandhigay xirfaddiisa ugu dambayntiina gacan ku dhiiglaha wuxuu dhaawacay xaaska moo intaa kadibna meesha ayuu isaga cararay isla waqtigaana moo ayaa meesha yimi wuxuuna wacay booliiska si ay uga caawiyaan in la qabto gacan ku dhiiglahan halista badan haddana asaga iyo dilaagu waxay iskula dhaceen doonta meeshaana dagaal ayaa ku dhex maray labadooda dilaaguna hadda wuxuu isku dayayaa inuu meeshan ka baxsado laakiin doontii uu la socday waxaa ku dhacday doon kale oo ay lahaayeen booliiska haddana moo xaaskiisa wuxuu geeyay isbitaalka sidoo kalena sargaalada wuxuu u sheegay markii ugu horreysay inuu warqad ka helay ninka markaana waxaan fahmay in ninkaanu iga rabo inaan baro fanka dagaalka ee martial artiska intaa dabadeedna wax walba ayaan baray asaga sidoo kalena ma aanan ogeyn xirfadihii aan baray inuu ku layn doono dad kale muddo kadibna waxaan ogaaday gacan ku dhiiglahan inuu doonayo inuu dilo xaaskayga siduu u laayay dadka kale camal sidaa darteedna hadda wax walba oo ku saabsan ninka waa idiin sheegi karay laakiin waa idinka qariyay arrintaas sababtoo ah waxaan ka baqaayay haddaan idinla wadaago xogta gacan ku dhiiglaha inuu ninkaa dilo xaaskayga haddaanan been idiin sheegi lahaynna weligay hadalkayga ma dhegaysan lahayn adinka sidoo kalena xabsiga igama soo saari lahayn haddana moo wuxuu ka fikirayay siduu u ogaan lahaa bartilmaameedka xiga ee dilaagan meel kalena moo markuu waddada maraaya waxaa asaga soo weeraray dilaaga dagaal ayaana halkaa ku dhex maray labadooda dagaalkoodaana markuu bilowday lama sheegi karin cidda guulaysanaysa iyo tan guuldaraysanaysaba sababtoo ah labadooda si adag ayay u dagaalamayeen mid kastoo ayaga ka mid ahna wuxuu soo bandhigayay xirfad dagaal oo aad u sarraysa aakhirkiina moo dilaaga wuxuu ku tuuray gaariga hoostiisa intaa dabadeedna labadooda ula ayagoo wata ayay dagaalameen dagaal aan waxba layskula harin ayaana halkaa ku dhex maray intaa kadibna ulihii ay isku adeegsanayeen ayaa ka jabay ayaga intuu dagaalkaa socdana moo wuxuu ku sigtay inuu asaga dardaro gaari xamuula oo waddada maraayay dilaaguna asagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco moo wax yar kadibna sargaaladda ayaa meesha timi waxayna meeshaa ku toogatay dilaaga intaa kadibna moo waxaa loo qaaday isbitaalka maadaama uu dhaawac ka soo gaaray intuu dagaalkan socday muddo kadibna muuqaalkeenna xiga waxaa nala tusayaa moo oo xabsiga ku jira haddana sargaaladda ayaa u timi asaga waxayna u sheegtay in damaanad xabsiga looga sii daaya asaga muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan aragnaa moo iyo xaaskiisa oo sawir la galaya carruur ay u tababarayeen fanka dagaalka labadoodana hadda waxay sameeyeen dugsi weyn oo lagu barto martial artiska haddana filimkeennii meesha ayuu ku soo dhammaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeenna laag saar sidoo kalena jannaalkeenna ku soo biiro subscribe dheh waa ku mahadsantahay la joogistaada.